casharkan waxaan ku baranaynaa Elementor. Elementor waa world's leading WordPress page builder. Page builder marka waxaa laga wadaa, hadda kasoo qaado kale Elementor muuqaalkiisa sida uu egyahay sidan waaye. Waxaa samayn kartaa inaad sidaan ahdartaan what you see, what you get ahaan. Waxaa qori toosu kugu soo baxaa. Marka waxaad design garay kartaa pixel perfect website aad design garay kartaa adoo drag and drop isticmaalaya. Waana amazingly easy. Koorsadana waxaan ugu baran doonaa si in details, laakiin koorsadan generally markii laga hadlo koorsada weyn oo master class-ka ah, waxaan ku wada isticmaali doonaa every design waa Elementor. Waxaana loo design gareeyaba waxay tahay dadka professionalka inay isticmaalaan, dadka aanan professionalka inoo hadda barbaranaya website-ka inay isticmaalaan. Laakiin you don't have to be a programmer, you don't have to be a graphic designer. Haddaad rabtid inaad design gareyso pixel perfect design in WordPress, Elementor ayaa isticmaali kartaa. Waxaan isku dayayaa marka inaan idin tuso sida anigu aan u sameeyo, sida ugu wanaagsan oo the best practice ah. Iyo designka marka waxay ku xiran tahay qofka, imaginationkiisa ku xiran tahay. So how good you are imaginationkaaga ayaa website fiican u samayn doonta. Waxaan ka wada hadli doonaa website kasta markaan aan design gareynayno oo projectyada kala duwan. Waxaan ka wada hadli doonaa projectigan sidee loo sameeyaa, sababtoo ah website magazine iyo mid oo e-commerce isku si looma sameeyo. So mid kasta waa ka fikirayna. Waxaan isticmaali doonaana waa technology-da plug-in-ka ugu caansan adduunka ee la yiraahdo Elementor. Elementor marka intaan ku sii dheeraan waa plug-in la socda WordPress. So plug-in la socda maxaa ognahay WordPress? Waxaa tagay plug-in, add new ayaa leedahay, sidaas aan install gareynay. So waa inaan install gareynaa. Marka intaan hadalka aan ku sii dheeraan ayaan waxaan sameynaynaa action inaan wixii aan u bedelno. Elementor marka labo kale leeyahay, waa free horta Elementor, laakiin wuxuu leeyahay professional version oo leeyahay oonan asaguna badnayn, sababtoo sanadkii oo dhan waxaa dhiibay $49, laakiin markii aad isticmaasho sanad $20 laga qaadaa. Aniga haddirtaan laba sano almost waa isticmaalayay, labadii jeerba waxaa la iga qaaday $20 la iga qaaday. Marka upgrade markaa sameynaysid half price ku siinayaan. So taasna ogaaw, haddaad rabto waxaad samayn kartaa inaad gadato $100 ka bixiso sanadkii saddex website. Haddaad rabtid $200 kala bixi kartaa, oo ilaa iyo 1000 website ayaa kuna soo galay kartaa. Marka waxaa loogu talagalay dadka oo web designers-ka ah loogu talagalay kan oo kale. Laakiin anigoo kale professionally waxaan u isticmaalaaba waxay tahay waa website-ka hurbad aan hadda ku dhisay Elementor. Laakiin haddirtaan haddaan idhaahdo kunkan aan sameynaa, kun sanad markii la gaaro 1000 qofood ka yar hadday isticmaalaan ama ka badan hadday isticmaalaan, waa inaan lacagta sadanana bixiyaa si uu laysinkan ugu shaqeeya dadkii. Marka aniga haddaan qof wax u dhisayo asaga ugu gadaa, laakiin magaciisa ugu gadaa, kaarkiisa ugu gadaa, saasaana professional. So always iska fogey dadka waxooda, sababtoo ah haddii kale hadhowtadii wax kasta aday kugu xirnaanayaan. Waxaan tegayaa marka selectedan kadib Elementor ayaan qorayaa. Elementor aan search gareynaa, wuu noo soo baxayaa, wuxuuna tusayaa marka inta website uu ku install gareysan yahay, update-ka waqtiga la sameeyey, wixii oo dhanna tusayaa. Saa ujeedid marka Elementor page builder ilaa iyo 2 million iyo wax ka badan oo active installation ayaa jirta. 4 week horaana la update gareeyey. So waxaan sameynayaa inaan idhaahdo install now. Marka wuxuu kuu sameynayaaba waxay tahay pixel perfect design adoo isticmaalaya drag and drop on CSS u baahnayn inaad taabato. CSS waa luuqada lagu qurxiyo muuqaalka website-ka, laakiin haddirtaan iskaana out of date. Dadka badanaa xataa haddirtaan markii laga hadlayo web design oo kale, meel kasta oo tagto drag and drop laga isticmaalaa, sababtoo ah adduunku waa hormaray. 2010 iyo 2005 iyo markaan joognaa CSS-ku waxay ahayd must, laakiin qof graphic designer, qof web designer isku shaqey qaba karaan, sababto awltor waxaa jiri jirta haddaa graphic designer tahay shaqada web designer ma qaba karta. Laakiin haddaa graphic designer tahay shaqada web designerka uu qaba jiray shaqa ka fiicanaa qaba kartaa, sababtoo ah waxa isticmaalaya baa waxay tahay waa wax qurxin ayaa isticmaalaya drag and drop. Hadda tablekana arkaysid Elementor lagu sameeyey, waan ku samayn karnaa, si easily aan ku samayn karnaa. Waana baran doonaa price tabling si loogu sameeyo Elementor. Marka hadaan ku laabano haddirtaan intuu installation-ka noo wado, saa ujeedid installation-ka waa dhameeyay, activate ayaan leenahay, activate isku sameynaya. So waxaa dhici karta adiga inaad iga hormartay already activation-ka, maadaama aad plugin si loo activate gareeyo taqaanid, balse aniga waxaan duubayaa, waxaan sharaxayaa marka sida speed-ka aad ku socotiin anigu kuma soco karo. So haddaan mararka qaarkood aan slow aan wax ku dheeraado, idulqaata oo waan u imaan doonaa meeshaad joogtiin. Waxaan sameynayaa marka inaan hoos taga, saa ujeedid Elementor ayaa noo soo baxay. Haddaad marka dhinacan bidixdaa fiiriso, liiskan menu-yaha laba wuxuu ku darsaday Elementor, midna waa Elementor, midna waa Elementor Templates. Elementor Templates gooni aan u baran doonaa oo cashir gooni aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah wax badanaa soo hoosgalaya. Marka waxaan sameynayaa in aan Elementor aan
كليك كسيو دن كدب سيتنج كيسان أركينا وحيلها إنفورميشن كوسابسنس أو سيتنج كا سأوجد بحلي إلمنت روحه أو استعماله وبوستس كا أو استعمال بيجس كا أو استعمال برودكتس كا هدي ووكومرس ويب سايت كا دوك تشل أو استعماله ليه كرتا دن كدب سيف أيا ليه كرتا وحاسة ما يكرتا استايل كا إن هالكان استايل كا and generic fonts كا واحد أنا كبدش لكن ملكلا إنك توجد دونا مرة وهالكان إنك كسميسين أتفانسيا سيدو كله واحد سمي كرتا مرك قاركود إنه error أنت كاسو صار أو كوسو load gray واي elementor كلامشان وحلقة دقة enable دن كدي بوكوسو load gray ريا واحد كلو سمي كرتا إنك كل كوسيس role manager أو قف ولي بسكيم وقراني سيد elementor إنه website كا عن تصقل أو استعمال كرو website editing كوس سمي كرو مرك واحد سمي كرتا إنك qofkii aad ogolaato soo waxa dhig kartaa kaliya waxaan u ogolahay dadka administratorka laakiin dadkan kale dhan ma u ogoli marka waa ahdaar rabtid marka inaad isticmaasho role managerka waa inaad horta broga haysata professional version kana haysata oo $100 sanadkii aad ka bixinaysay soo waxaan sameeyneyna marka inaan saas u dhaafno tools kan fiirineyna step by step marka waxaan rawaa setting kan inaan idin tuso si aysan adinkii aysan idin kuu noqonin wax surprise ah in kuu noqonin balse waxyaalo badan ma bedeli doono sa u jeedid meshan safe mode disable waye debugger waxbaha ka taaban halkan hadaa rabtid version control ayaa kali ku sii kartaa oo in case oo kale hadda waxa jira version ka isticmaalayna waa 2.5.16 hadaa wax ka qaldamaan oo kale ayaa u laaba kartaa oo 2.47 wuxuu ahaa midka ugu stable san oo ugu dhaw version kan soo gadaala u laaba kartaa hadii cilad ku qabsato kale waxa kale oo sameyn kartaa beta tester inaad noqoto oo hadii version cusub elementor la soo saaro kale intaysan dadku helinin ayaa heli kartaa hadaa meeshaan enable ka dhigto oo waxa ku soo baxay update ma sameeyne waxa kale oo sameyn kartaa maintenance mode inaad enable ka dhigto oo template ka u baahan tahay select gareyso oo website kaaga markii aad shaqo ka wado kale automatically ay meeshaan uga soo baxdo dadka maintenance mode marka maintenance mode ka laba kala leh mid waa coming soon midna waa maintenance dadka bil aadanka macna ma u sameeyneysa laakiin search engine ka google ka macna u sameeyney markii maintenance mode la yiraahdo waxay u dhigmataa website ku daqiiqada kadib soo laabana oo listiga ka bixinin google index ka laakiin hadii ay coming soon tahay taamiinis ma la hawba waqtiga ay soo laabanayso marka wuxuu isticmaalaa baa waxay tahay waa codes ka soo markii search engine ka markii oo code weydiyo waxa loo soo jawaabayo oo soo galo waxa loo soo jawaabaya waxay tahay code kaas laakiin adigu waxa ishaad ku arki kartid maaha oo waxba garan ka dhacay hadii maintenance mode haday jirtana waxa loo soo jawaabaya waa 503 code marka waxa jira codes kaas http ga wata oo sida 404 oo kale waa page kan waxa ka qaldan error ay jiro kale waa so codes kaas wax qofku bil aadanka inuu isku mashquuliyo u baahan ma waxaan sameeyna marka ina meesha isku dhaafno on ka tagno system information ka antagno dan kadib waxa ku soo saaraya wax ala wixii information oo wordpress kan oo wato so hadii cilad ku qabsato kale qofka developer ka wuxuu ku leeyahay system information detected waxaad ii sheegtaa information kaas operate system ka isticmaalaysa software ka ku isticmaalaysa sida web server ka database ka isticmaalaysa waxa dhan oo sheegaya halkan theme ka isticmaalaysa qofka marka oo ah technical support oo qofku siinay wuxuu ku leeyahay file ka inta soo dejisid ii soo dir asagoo marka wuxuu fiirinayaa wax ala wixii conflict iyo meeshaan ka dhici kara waxaan sameeyna marka inaan hadalna click help ku siino hadaa wax caawin u baahan tahay oo information ah waxa ka helay waa page kan oo a lot of information ka helay hadartan elementor oo toos noogay how can we help waxaanu dhan waa articles oo self help ya waxaan sameeyna ina system kan ku laabano custom font ga marka custom font ga wuxuu ku saamaxayaa baa waxay tahay in aad font adiga aad leedahay lacag kala soo baxday oo kale inaad gashato laakiin waxa u baahan tahay ina pro version ka aad haysato so pro version kan waa plugin gooni loo install gareynayo anigana waxaan idin tusi doonaa in depth si loo isticmaalo professional version ka elementor ka midka free ga ah website-yada ku sameyn doona oo ma rabo inaan idin ku xujeeyo aniga hadaa rabtid inaad shaqadan qabato waa inaad lacagtaan bixisaa no iskuma xirna professional ka waa idin barayaa oo hadaa rabtid inaad professional wixii u design gareyso hadaa rabtid inaad waxyaalo extra ah oo dadka looga qaato intaas oo $1,000 hadaa rabtid inaad sameyso sida parallel effecting oo kale sida scroll taxing oo kale sida custom positioning oo kale hadaa rabtid inaad sameyso yes waxa ku bara kartaa waa professionalka professional elements ka dhanna waa wadan baran doona laakiin hadaa rabtid inaad website basic ga sameyso website normal aad sameyso oo koorsadan waxaan ku baranayno dhan hadaa rabtid inaad sameyso qasab maaha inaad professional aad haysato sidoo kale theme kana waa u tagi doonaa laba nooc kale leedahay theme kuna midna waa professional midna waa free marka koorsadan oo dhan waxaan ku baranaynaa waa waxay tahay waxa free ga website kana hadirtaan loading ka noo sameeyo xogaha isloga hadirtaan aad u jeedo effectigaana u jeedo waxaas dhan waa wada free website kan waxaan ku design gareynaynaa waa elementor ka version ka free ga soo hadan gadaal u laabano marka
Elementor marka waa install gareynay hadertan sida loo isticmaalo marka hadertan waxaan u tagi doonaa waa cashirkeeda oo page inaad horta kor tagtid waaye page-ka marka tagtid ayaa waxaa sameeyay waxaan rabaa inaan just idin tuso oo hadda ka soo qaado kale home ayaan tagay marka page-ka hore loogu furay Elementor waxa meeshaan ku qornaanayso waa Elementor hadaan hore loogu furinin Elementor kuma qornaanayso laakiin markii lagu furaba automatically Elementor soo baxayso soo waxa sameyn kartaa laba si inaad u furto Elementor oo edit page aad dhahdo waana ka hadli doona in details edit with Elementor click halkan ku sii kartaa daaribtid hadaaribtid gudaha u gali kartaa hadaaribtid page key front page ka markaa tagto ayaa waxa dhigi kartaa sida meeshaan oo kala hadirtaan ay ku taalo edit with Elementor every word but inside na waa isku mid marka meesha ka tagtidba waa isla meeshi wuxuu ku geynayaa un one screen ayuu ku geynayaa marka screen kaas hadda noo soo baxay oo aniga adigu aan isla arki doona marka sida u jeedi screen kaana noo soo baxay edit with Elementor aan click ku siinaya kadib saa u jeedid home-ka ayuu toos ii soo saaray marka meeshaan wuxuu iga soo saari doono iyo tan wuxuu iga soo saari doono waa isku mid haddii aan hadirtan aan view dhahaa page-ka bogga hore oon sugo intuu loading iga sameynayo bogga hore loading-ka markuu ii sameeyo saa u jeedid waxaa halkan ku taala waa edit with Elementor gabadhaan qoslaysa oo design-kan waa design aan bilaabay oo waxaan sameynayaba waxay tahay waa e-commerce store-kan design qurxoon oo Soomaali dad aan isticmaalayo iyo dad kale oo Soomaali un u eg iyo waxyaalo badan aan isku dayayaa inaan bal wax ka dhigo wax anaga noo khaas Soomaali ahaan oo dad maxajabiina balse waa arki doontiin designka aan sameyn doono si qurux badan aan u sameynayna Elementor marka edit with Elementor marka dhahdo oo halkan inta tagtid aad edit with Elementor dhahdo wuxuu kuu soo saarayaa waa meeshaan dhinaca midigta waa meesha wax ka samayn lahayd dhinacaana waa meeshii aad wax ka soo qaadan leedo elementiska soo hadirtaan oo kale waxaan soo qaadan karaa qoraalkaana soo qaadan drag and drop aan sameynayaa dan kadib waxaan rabaa ka bedelaya qoraalkaas oo hadirtaan meeshaan waxaan ku qorayaa assalaamu calaykum ku soo dhawaada waxaan rabaa qori karaa dhawaada haddana markaan waxaan rabo qoro inaan inta style tago aan farta iyo wixii ka bedeli karaa cashirka idinkama hor dhacayo waa noo imaan doontaa farta laakiin wax yaran rabaa inaan idinka sii tuso hor dhac ahaana saan rabaa u bedeli karaa saan rabaa u yare karaa saa u jeedid soo fadlan dul qaado koorsadan waa koorso aad iyo aad u weyn oo markasta waxaan ka hadlaynaa wax yaran ka hadlaynaa wax yaran ka taabanaynaa waxaana baran doonaa wax la yiraahdo sections columns iyo rows ayaan baran doonaa waana noo imaan doontaa adaa ka dhargi doontid marka ani adigu waxaan isku arki doonaa ilaahay duuraada cashirka soo socda.